بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل مرة أكسن داود يالك سود وهذا برنامج كان حق يحق قيس تي في اتش تي كيبل. برنامج كان وحان سيجارة وجود الاستاج دونا ما كجها اللي دونا هدير بقدره هذا الكي دوان كصوير رئيس رئي الوزراء هذا الكصومالي مدن حسن علي خيره كصاب صنع أرمها الدور شوين ك مر الله الله يقوله سو سير كذا أو كتري ميتين زوم waxuu sheegay in waddanka Soomaaliya ay doorasho ka dhici doonto khasabnaay arintaas tahay isla markaasina waxa golaha wasiirada iyo isagu ay xilka ku fadhiya ay kursiga ku fadhiyaan ay tahay doorasho ay ku yimideen sidaas daraadeed hadii doorasho la waayo inaan kuraasta lagu sii fadhinaynin ayuu hoosta ka xariiqay ra'iisul wasaaruhu hadalkaasi waxa aad uga falceliyay oo maaragtay aad u qaada dhigay bulshada qaybaheeda kala duwan gaar ahaan marka la yiraahdo xisbiyada mucaaradka iyo dadka dawladda federaalka kaga aragtida duwan jihada ay wadanku u socdo ama doorashada iyo tuhumada laga qabo isla markaasi waxay soo dhaweeyeen oo waliba si weyn soo dhaweeyeen hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya geesta kale waxa wali aamusan oo isagu aan la ogeyn ilaa iyo hadda ama aysan cadeyn fikirka ama mowqifka ku aadan doorashada ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed dad badan waxay hadalka ra'iisul wasaaraha u fasireen ama ay u qaadaa dhigeen in uu yahay khilaaf ka dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha oo ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka waayo waxaa jira tuhumo badan oo la xidhiidha in madaxweynaha iyo ciddii ku fikiri ay doonayaan in ay dib u dhigaan doorashada isla markaasina ay sameeyaan waqti kororsi haye shee hadalka ra'iisul wasaaruhu waxa uu meesha ka saarayaa in guud ahaanba xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay muddo kororsi sameyso laakiin waxaan la hubin in fikirkaasi ay ka midaysan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu si walba ha ahaatee xisbiyada mucaaradka iyo saamilayda siyaasadda oo dhan aad bay u soo dhaweeyeen hadalkaasi inkastoo qaarkood ay hoosta ka xariiqeen in hadal la yidhi uusan wax badan bedelaynin laakiin loo baahan yahay ficil si walba ay ahaato barreelka casoo ila jooga ayaa inoo sii balbalaarin doona waxyaabihii laga yiri iyo hadalkaasi say bulshadu aragtay soo dhawow nur aadan maasinka daawadaasha ma salaameynaa ugu horeyn horta ra'iisul wasaaraha markii uu kulanka dhanka waxa weeye zoomka uu la qaadanayay golaha wasiirada hadalkii ka soo baxay wuxuu noqday hadal aad looga falceliyo looga hadlay hadalkaas waxaa aad u soo dhaweeyey xisbiyada mucaaradka laakiin mar walba waxay ku ladhayeen ama ay raacinayeen wuxuu ahaa hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo baxay inkastoo soo dhaweynna wax loo baahan yahay inuu noqdo in ficil lagu bedelo oo ficil raaciyo oo waxa weeye uusan noqon inuu hadal la iska yiri sidoo kaleta waxaa inta badan dadka ay qaadaan dhigayeen hadalka ra'iisul wasaaraha marka la eego iyo madaxweynaha aaminsanaantiisa inay jirto kala arag duwanaan u dhaxaysa arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha markii uu hadlayay wuxuu yidhi dalkan waxa uu halkan kusoo gaaray doorasho in afartii sanoba mar la qabto iyaguna ay ku joogaan sharci oo sharci ay ku yimaadeen loona baahan yahay doorasho noocay dooniba ha noqotee in la qabto sidoo kalete waxyaabaha uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah villa soomaaliya aadka waxa weeye looga necab yahay saamiley waxaan u malaynahay madaxweyne farmaajo weli maa ka maqan ereyga saamiley laakiin ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre markii uu golaha wasiirada kulanka la qaadanayay ereyga ama magaca saamileyda ayuu soo qaatay saamileyda siyaasadda oo xisbiyadii mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyadii oo ayn laga talageliyay arrintan oo doorasho dhammaanba loo dhanyahay in dalka ay ka qabsanto marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaan golaha wasiirada u sheegayaa in aan ka shaqayn doono oo waxa koobaad aan ka shaqayn doono uu noqon doono sida dalkan ay doorasho uga dhici lahayd waxay muddaa marka hadalkiisa la fiiriyo iyo aamusnaanta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo in badan oo dadka aadka u taageera ahaa dowladda soomaaliya in ay jirto waxoogaa kala arag duwanaan aha oo doorashadan qaabka ay u dhacayso iyo maaratay noocay noqon doonto sidoo kale ra'iisul wasaaraha muusan soo qaadin doorashada noocay noqon doonto oo qof iyo cod sidoo kaleeta meesha muusan kusoo hadal qaadin inkastoo sharciga la saxiixay uu qof iyo cod uu qeexayay haddana wuxuu yidhi doorasho waa inay dhacdaa buu yidhi noocay dooniba hanoqotee oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo sharci ku dhisan waqtigeedina ay ku qabsantay hadalkaas marka aad bay usoo dhaweeyeen xisbiyada mucaaradka aad bay ugawada hadlayeen intaan xasuusto xubno badan oo mucaaradka ayaa soo dhaweeyey
أو حزبك ودجلو كله وكم ذي هاي شروطها اللي وحرينا وحا وهذا الكم رئيس وزارها وإنه نقضى مدفعل والله صعدة أو وصلنا قانون هذا اللي سكيري أو كليه أنت مركز وسوق دمنو حزبية معارض كي يساملي السياسة ما كان في رسو أنت بدنا واحد كول عسناين رماد دورشون كله حير الله بأرن بيأهين كو واحد يدناين وحوها إن مذكرين هبايراته إن لا سمعي لبا واحد يدينه وحويه إن دورشدا قفي على قدو doorashada qofii cod hadii laga dhigo waxa ay diideen waxa weeye in la dhaho dad gooni ah oo la soo ururiyo meel la soo keenay yaa codaynay taas ayuu arkaa markay noqon doonaan dad dawladda ay soo xulatay sida kooxna loo yaqaan wadaniinta oo kaleete meel la soo keeno kuwaasina wuxuu shaki uusan ku jirin inay codaanan xal Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladdiisa marka waxay diideen marka qofii cod hadii la dhaho dalka oo ogna xaaladiisa in dawladda aysan gacanta ku dhaynin amnigiisa iyo deegaanadiisa oo doorashadii aysan qofii cod deegaanada dhan aysan uga qabsami karin ee waxa weeye inaysan suurta galahayn in dad gooni ah ay codeeyaan maadaama dawladdi dalka ay gacanta ku hayso hadii qofii cod ay noqoto dad la soo ururiyo ay noqoto dadkaasi waxa inta badan loo xaglinayaa inay noqon doonaan dad ay dawladdu soo ururisay oo taageerayaasheeda kamid aha ee wadaniyiintana ay ugu cadcad yihiin kuwaas oo markaas dawladda hadda jirta doorashadu codeeyo xisbiyada mucaaradkana hal iyo eber la diro halkaas ay ku baxaan muddo kordhin waxa u diidan yihiin maadaama sharci ahaan Soomaaliya marka aad fiiriso doorashada doorashada dadban bay iska ahayd oo doorasho maartay sharci ahmayn ahayn ee doorasho waxa ahayd ee baarlamaanku soo daaranaya madaxweynaha taasina duruufta dalka jirta ee amnigiisa oo dawladda aysan wada maamulin ayaa keentay in waxa way baarlamaanka ay iyagu sidoo kale baarlamaanka laftiisa ma ahan ee sida Kenya oo kale dad ay soo doortaan shacabka ma ahan waaday soo doortaan odayaal dhaqan oo meel soo keen intada badan waxa laga yaabaa inay musumaasoo iyo lacago inay ku soo baxaan oo ninkii marka ama awood ciidan haysta laga cabsanaayo ama dhaqaale haysta uu soo baxay 2016kii doorashadii dhacday dadka qaar waxay ii xaqiijin oo xaq tagay waxa la yiri ninka hadii laga awood badan yahay irida uu soo dhaaf jirin irida horaba si lagu ciilay doorashada dhamaatay waxa libaanka lagu dhawaaqay ad maxaa sameeyay uu iska laaban wuxuu kale u sameyn karo ma jirto laba arimood marka ama waxa laga yaabaa awood ciidan inuu haysto oo ka awood badan yahay ama inuu ka dhaqaale fiican yahay oo aad dhaqaale meesha ku haysinin odayaashan marka inta badan de labada arimood bay waxyaabihii ay dadku ugu codeynayaan marka baarlamaanku sida dadku ku soo galay doorashada madaxweynuhuna baarlamaanka dad badan ba dooreen marka doorashada dadban waxa iska ahayd marxaladan macnaha kala guurka iska adag ee Soomaaliya ku jirtoon la doonayo in loo gudbiyo marka sharciga hadda oo qofii codka ahaa sax weeye waa dalku inuu yeesha sharci doorasho oo la isla ogol yahay oo la wadaag yahay inuu yeesho weeye yaa wasaab laakiin masuud galeysa marka in dadka shacabka meel kasta ay joogan ay codayaan oo codkooda ay dhiibtaan oo qofka ay rabaan ama xubin baarlamaan ha ahaado oo ma aragtay madaxweyne ahaade inay soo doortaan marka saad daraadeed ba marka labada arimood inta badan dhanka doorashooyinka marka la dhaho ay u diidanayaan waxa kamid aha qofii cod marka la dhaho in dad gooni meel soo keeno kuwaas oo mucaaradku arkaan in dawladda ay u xaglin doonaan oo codan daran arinta kale muddo kordhinta oo aysan rabin maadaama dawladda haje jirta iyo mucaaradka iyo qaar ka mid ah magaalada ay khaati kale taagan yihiin dawladda hadda jirta maartay waxay isku raacsan hadda mucaaradka kale tahay gar ahaan madaxa xisbiyada qaran oo kale tahay in dawladda hadda jirta sharci ay tahay oo la doortay 4 sano 4 sanana ay dhameysato hadii 4 sano ay dhameysato sharci kuma joogayaan wixii ay ku joogan waxay noqonaysaa hadii aan doorasho la qabanin xog iyo haasi aaminsan yihiin marka haba yaraatay waxa weeye ma ogolo in wax waqti ah lagu kordhiyo oo muddo kordhin loo sameeyo tusaale ahaan waxyaabo iska farsamaha jira oo xilliga xasan sheekh maxmuud ba waqti macnaha dib uga soo dhacday xilliga doorashada laakiin adigu xilliga lagu talagalay wax weyn iska bedelay ma jirin marka laga reebo farsamada iyo waxa weeye waqti waxyaabaha uu keenay duruufaha sheekh sharif oo kale tahay dawladdu ku meel gaar ka ahayd xilliyadii ay Soomaaliya marxaladaha ugu adag ay ku jirtay way kamid ahayd laakiin ay soo kabanaysay maxaa umaleynayaa muddo 6 bilood ah ee dib uga dhacday xilligi loogu talagalay xilliga laakiin iyo hadda isku mid ma ahayn oo xilliga hadda duruuf adag baa jirtay amniga dalka intiisa badan gacanta waxa ku hayay nimanka dhaho Al-Shabaab dawladdu ku meel gaar bay ahayd way iska taageerayd awood dawlad awood leh xilligaas maysan jirin ku meel gaar bayna iska ahayd taa marka culaysadii jiray ma xilligaas yaa waxay keeneen awood dawladda oo iska yareed amnigii oo aan la isku halayn karin
muddisho in ka badan xilli in ka soo 2011 ka ay inta badan arshaha ka bixeen ayadana waxa way wali dhibaatooyin ka socdeen ba waxa kaanta in farsama ahaan iyo culays ahaan in muddo 6 bilood dib loo dhigo oo lagu kordhiyo xilliga doorashada ay ku qabsameyso si la isugu diyaariyo maadaama doorasho markii la dhahay tahay wax maartay u baahan dadaal aad u far badan waqti far badan dhaqaale far badan u baahan iyo maartay in waxa way xisaabtii ay kooda heshiyeen caalamka ma ka fiirisay doorashooyinka hadda aan Kenya kale ma kan fiirino waa dal iska nabad ah weeye inta badan ma yimaado wax muran ah ku saabsan doorashada xilliga ay dhacayso inkastoo xisbiga ama isbahaysiga mucaaradka ee Raila uu hoggaamin jiray kale tii ay iyagu u arkayeen xisbiga gudiga doorashooyinka in ay dawladda hadda jirtay uu hor hoggaamiye ay dhankooda ahaayeen oo ay xaglinayeen haddana xilliga doorashada wuxuu ahaa wax la isla wada ogyahay oo wax khilaaf ah ka tagna ma jirin Soomaaliya marka duruufaha jiraya keenaya marka in badan la isku khilaafay xilliga doorashada ay dhacayso iyo muddo kordhin la sheego oo waxa weeye xisaabtii mucaaradka iyo Soomaaliyeedi iyo dawladdi jirtay ay marar badan waxa weeye isku waxayaan Xasan Sheekh Maxamuud marka aan fiirino kumeel gaarkii uu ka soo saaray dalka oo dawlad federaal ah bay noqotay isagu waa uu awooday isaga laftigiisa hadii muddo kordhin la dheeraa inuu waxa weeye waqti ku darsado laakiin de lagama yeelaynin isaguna uu arkay duruufta jirta iyo in aan laga aqbalayn dad badan oo hamu qaba xilka madaxtinimada inay qabtaan iyo isbeddel in la helo iyo Xasan meesha laga saaray ay meesha joogan marka taas waxay keentay marka Xasan inuu ku dhirrado in doorashada xilligeedu loo qabto wax muddo ka dhina uusan inaba hayaraate uusan sameysan karin marka haddana dawladda hadda jirta wax muddo ka dhinaha oo iyada si gooni ah isaga sameysan karto iyadoo aan la tashanin xisaabtii mucaaradka iyo Soomaaliyeedii iyo maamul goboleedadii ma jirto waxa hadii uu noqoto muddo kordhin waxa noqonaysa in sharciiga waxa weeye loo maro oo laga wada tashado wixii uu noqdo wax la isku raacsan yahay tusaale ugu habboon waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliya labadaba doorasho ka qabsanaysa iyo mid ka mid ah wadamada Afrika ilaa saddex dalbay sanadkan 2020 waxa weeye doorashada waxa weeye la isu diyaarinayo Ethiopia iyo Soomaaliya Ethiopia marka Uganda iyada nin waxa iska haysta kaliya taliya oo isaga de inta badan mucaaradka wax maartay ka qaybgal ka siyaasada oo uu siiyo iyo wax ixtiraam ah iyo wax awood uu siiyo malahan soo rabo iska yeelaa hadduu rabo saddex sano afar sano iska darsanaa oo iska dhawaaqa marka cid isaga ka daba hadli karta iyo cid maartay u joojinayo midna ma jirto laakiin Ethiopia maadaama hadda isbeddel uu ka dhacay in laga wada tashado xilli adag baa lagu jiraa oo xanuunkan adag baa dalka waxa weeye ku hayay farabaan marka in laga waatashado qasab ay noqotay oo sidii waagii hore iska kaliya tariska ahayd maahan waxay noqotay in waa laga waatashado doorashada xilliga ay dhacayso oo xisaabta mucaaradka iyo dawladdiiba ay ka wada hadlaan marka ka wada hadleen waxay isku wada qanciyeen in xilliga lagu jiro ay suurtagal ahayn in doorasho ay dhacdo loona baahan yahay in dib loo dhigo way ku heshiyeen marka taas ba keentay marka in xisbiga in gudiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan in doorashada dib loo dhigay iyadoo la fiirinayo xaaladda dalka iyo marxaladaha uu ku jiro iyo culaysyada jira Soomaaliya marka hadii bi xitaa dawladdu ay keento hadda xilka haysa fikir ah in doorashada dib loo dhigo maadaama xaalad adag lagu jiro waxa laf dhunkasho ku noqonayo oo ogolayn in dawladdan hal maalin xitaa lagu daro xisaabta mucaaradka iyagu inta badan dawladda hadda jirta aad waxa weeye uga soo horjeeda oo aaminsan in dawladdan loo baahan yahay in la bedelo nidaamkan oo waxa weeye dad cusub iyo madax cusub meeshii ay timaado marka inta badan dadka mucaaradka taageera walwalka ay qabaan waxa ka mid ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif la soo tijaabiyay waxay u baahan yihiin qof kale oo la soo tijaabinin Soomaaliya marka fiiriso waxay caado iyo dhaqan u leeyihiin qof mar la soo tijaabiyo xir soo qabta inaan mar labaad lagu soo ceyn inta badan waxa la aaminsan yahay madaxweyne farmaajo hadduu 4 sano uu soo dhameystay 4 sano dambe sidii Soomaali dhaqanka looga bartay inuusan ku soo laaban kan hadii si hor doorashada u dhacdo hadii aad awood iyo wax kale u yimaado ma ogeyn waa in awood la isu adeegsado taana ma ogeyn taasna waxa aadka waxa weeye dadka ay uga walaacsan yihiin marka mucaaradka taageerayaashada waxa walaac ay qaban waa arintaas waxay marka iyagu ay doonayaan qof cusub oo Xasan iyo Shariif aan ahayn oo la tartami kara dawladda hadda jirta iyo madaxweyne farmaajo oo taageero iyo maartay aqlabiyad heli kara oo xitaa ay ku kalsoonaan karaan in doorashada waxa weeye uu ku guuleysan karo
مركا سانسان تاد موقتا مركا فيريس ودد باو حيليهين هذا الرئيس الوزراء وحالات سنكرا إن رئيس الوزراء هو يهي مشرح مذحوينة سجي مذحوينة كل أرتدوين أرتد الدرشة ده لأن الدولة هي إن درشة ده حل جذي الوقفته فما جانا حالي إبر للدرو الوزراء خير ومذحوينة هالنقطة معارض كنا وحوي الله سيو رئيس الوزراء تطبق يلا ساو دقيقة لكن الله هاد حكته ما ينصاب بحن وحبا يسكو قفرا تولد هاد جتنا أنا واحد يسلا جمال برنين وحنا الرجال يوم هذا بلا حساس صعدة إنه واحد بدنا يسبدري دونه لأن أوجان دونه doorashada qabsamay doonta qaabka ay noqon doonto iyo maartay waxyaabaha hadda halkan ku jiro hadalkan ka soo yeeray hadda rais wasaaraha asaga iyo madaxweynuhu inay isku raacsan yihiin kale maxaa loo maleeyaa horta madaxweynuhu muusan hadlin amusnaantiisi iyo mucaaradka waxyaabaha ay ka qabeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo doorashadan iyadoo oo maartay xilligeedii uu aad u soo dhawyahay haddana aysan jirin wax maartay isku dubarid iyo dadaal ahaa oo muuqdo ku aadan in doorashadii la qabto baa wuxuu keenayaa in loo arko in hadalka rasuul wasaaraha iyo madaxweynaha dhankiisa inay aad u kala duwan yihiin madaxweynuhu muusan hadlin kulliba sharciga doorashooyinka waa kii saxiixa ee qof iyo cod ahaa inkastoo golaha shacabka iyo aqalka sare la soo mariyay oo iyagu ay saxiixeen haddana waxaa jirta baarlamaanka weli gudiye loo xisaaray oo gacanta ku haya sharciga doorashooyinka oo maan dhaweeyto kulan yeeshay kuwaas oo loo arkay in aysan xilligii loo baahnaa aysan ku soo bandhigin waxyaabihii looga baahnaa ee dhameystirka sharciga doorashooyinka iyo inay soo gudbiyaan si baarlamaanka haddana mar kale uu u maro oo waqti loogu kordhiyo si ay hawsha usoo dhameystaan taasoo loo arkay inay tahay ama ay gowalxaad u tahay muddo kordhinta dowladda hadda ay doonayso xataa gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursashe cabdiraxmaan waa uu ka hadlay wuxuuna sheegay in doorashada ay xilligeedii ku dhici doonto dadka qaar waxay leeyihiin hadalkiisaasi waa afeef weli mugdi baa jira laakiin hadalkiisa wuxuu u egyahay mid dhanka ra-iisul wasaaraha sidaan hore u sheegnay waxaa jiray warar soo baxay oo ahaa in ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka midka aqalka sare ay isku dhinac yihiin madaxweynaha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilimayaray iyo fahad yaasiin ay isku dhinac yihiin laakiin xog banaanka usoo baxday maaha waxyaaba waxay ahaayeen dadku ay tuhmayeen oo haddana ra-iisul wasaaraha hadalkiisa mooday inuu waxaweye u cadaynayo iyo dad ra-iisul wasaaraha iyaguna ku kacsan oo madaxweynaha ay isku dhow yihiin oo iyaguna waxaa doonayay rabitaan ay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka waayeen darteed u colaadinaya ra-iisul wasaaraha marka waxyaaba marka isku qoofalan oo farabadan baa yaa jira marka ilaa iyo hadda marka ma caddo hadalka ra-iisul wasaarahana waxaa moodaa in uu u egyahay in doorashada lagu doonayo in xilligeedi ku qabsanto laakiin weli villa soomaaliya gudaha madaxweynaha go-aankiisii ma caddo isaga ayaa looga fadhiya inuu caddeeyo doorashadahadday doorasho dhacdo waxaan ognahay hadda waxaa jira xoogag aada sheegtay in laga yaabo inay inay codayaan wadaniinta xoogaga wadaniinta la yidhahdo waxaa la sheegaa in meelaha ay aada uga dhisan yihiin ay ka mid tahay magaalada muqdisho gobolka banaadir iyo gobolka bay magaalada baydhabo iyo gobolka hiiraan oo hadda ay gaadheen oo laakiin aysan aada ugu sii badnayn meelama noocaas yaa hadda u badan yihiin wax xoogag la yaqaano oo maaragtay isku dubaridan oo guddoomiye leh si fiican madaxweynaha baa aasaasay ha oo la aasaasay oo dhaqaalo badan ugu baxay sida la sheego haddii doorasho dhacdo oo doorasho nooc dooniba ha naatee doorasho dhacdo oo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo daaqadda ka baxo madaxweyne cusub yimaado iyaga mustaqbalkooda muxuu noqon mustaqbalkoodu wuxuu noqonayaa inay dadka soomaaliya dhinac ka raacaan hay ilan hadduu madaxweyne kala yimaado iyaga meesha waxba uma yaallo madaxweynahoodu waa u tegay marka dadka soomaaliyeed ee nool ee dalkoodii iska jooga bay ka mid noqonayaan oo dalkoodan bay dhinac ka gelayaan haddii farmaajo uu sii socdo oo xisbigiisa uu sii noolaado oo uu awood sii yeesho waa dhici kartaa inay taageerayaasha xisbiga noqdaan oo ay xisbiga ku milmaan waa dhici kartaa laakiin haddii uu farmaajo meesha ka baxo oo sida ay siyaasaddii waxa weeye uga gubato uga dhammaato iyaguna dadka soomaaliya bay dhinac ka raacaan caruurtooda bay u xiranayaan waxaada sii jwaxaan ka wadaa xukuumadda cusub iyo dowladda cusub ee timaada inay ka mid noqon karaan macnaha urur u dhisan ma noqon karaan ma noqon karaan waayo urur siyaasadii maamulkii hore iyo madaxweynihii hore xumbaarsan bay noqonayaan marka dowladda haddaa jirta waxay noqonaysaa in haddii urur noqoto inay kuwo kale iyaduna dhisato magaca doonaa u bixisay laakiin kuwan layskuma hadlayn kara dii oo ku mijaxaabinayaan ilan nidaam hore ka tirsanaaya iyo waxa weye madaxweyne hora yaa magacaabay marka aad badan mahadsantahay ilkaas wax badan uma yaalan hadduu farmaajo iyagu waxa weeye dalkoodun bay dhinaca ka raacayaan
وهاجاك أدبض ما صنطة إلك عصوب ضاو ضيال إن عاصم كسر جوجرينا برنامج كرنتي هذا الكرز الوزارة أدبل لو سر دويي وأنا هذا اللي يديله قلنا يا سامريد السياسة ضد يروح والبا ودوني إن ذلك الصومالية أي دور شحر أي حلال كده على نوع دوني وعن نقطة سلام مركز سنة أفق جوينا يا قف والبا ومركتي وأركي إن مذكرين لسمايو إسلام مركز سنة دولة ده هتنشرت أي إسكسي هاي ستة طلبة إيو ماركتي حلك دولة نمو وحد مد هذا الكاسي وما في عناين طبعا ويشرين ضد بضن أو آمن سن إن مذكرين هل سنة الله سنة ستة سنة إلا أفر سنة إيك جارسيان إن ماركتي الله سمايو ملحوينا هاتن طلبة هي مدن محمد عبد الله فرماتشو ضد آمن سن ماركتي إن وصن حلو أهين شوقتان كيسو دولك صوماليين ويجران مركز سيدات درادد واحد مودا هذا كاسو يوري رئيس الوزارة حسن على خير إن ضدكي قوس تتاقنان يديلق ليي ضدكي تاقير ياشاي آد ماركتي تاقير هذا فقوه هاي عندها الآن وماركتي وحقا وصن أي سنش علي سنين سيوال بها هاتي دور شدوا حل دولك صوماليا أما فرماجة صول نوضو أما خيرها صوبحو أما حسن شاق محمد صول لابتو أما شريف صول لابتو أما إنا شكور هاي مادو أما كوكا لبهي مادي إن صوماليا دورشا كدعدو وداو صابتا ضدكن دول اللام بيمدبضن كسو جرين وحوال اسكو يبياوي سيدا دراد دي تاريخ باقور ميسا مدحويني يال بها دي انتي وحل صويا بياوي سو سعدي كوالي بافرتين سنة مركو دم استي حلكي ماركتي ترتنبو قلي مركي اللي يقول استنى سيو حوف شرف لبو اوريشي سيدا دراد دي ان ماركتي نوع عقوري سو ديبكا لغوضة إلا ماركتي تلكو أود ووح هذا مهمة حتى هدوء وذي عشان قرص ليب كاس سعده ومارك تي دور شل وكلب بحه وداود مارك تي وضن كوكس عنكره لكن هدي النقاط صعب برضو يقول يفكي يحوج يعد ثلاثة إذا ما تحوج بدن يعد سحيل كسيج على سطه وحي النقاط المال عن لجس وكمان كرنا هدنا سنوين ضم بينها قاطة دبلو غدوع مارك مرو البدور شذا حل بانو عرقنا مارك تي إلى هاي سذا خير كا هوافتي ومضى صوماليات قولي قبلنا أن ندير شيء لنا إن أسمع سوق قبلنا نقرأ مش كتاني قرآن تدبه ونوري بريل كعسويد الله سداسيو نبدينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.